kulanti wanaagsan tawadayaalba marka la yeeyo barnaamijkeena filanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dibadda caalamka oo dhan qodobada kuma qodontaan wararkeena tawadayaal waxa ugu weyn isla markaana ugu dooroon gudiga cunaqabteynta hubka ee Soomaaliya ee dawladdii hore ee Soomaaliya ay waqtiga u qabatay oo war cusub soo saaray isla markaana sheegay inay caawinayaan dawladda cusub ee Soomaaliya Djibouti oo soo bandhigtay diyaaradaha cawaandiga ee Turkiga hagaajiso ee Baykare TB2 iyo dhalatoos ciidan oo ay ku sameysay dabaldegga ay ka dhigtay magaalada Jamhuuriyadda Djibouti xarunta oo ah ee lagu dabaldegayo 49 gooladii ka soo wareegtay maalintii Djibouti ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska suuragal ma tahay in waxa culimada faraga ee galbeed ku soo sawireen ay tahay naartii jahannabo iyo waliba arrimo waaweyn iyo doodo adag oo ka dhashay warkaasi sawir waaweyn ee banaanka u soo saareen isla markaana ay u direen qaar ka mid ah teleskoobyadii waaweyn ee dunida ay sawir ka soo qaadaha hawada sare warar ka soo kordhay labadii dal Turkii ay la taduunta gashay ku noqotay ee doonaya inay ku biiraan gaashaanburta NATO ayaan iyadan warbixintii ka haya midowga Afrika oo asaguna bayaan u diray dalalka Spain iyo Morocco markaana ku canaantay waxyaalaha ay dalalkaasi suubinayaan saraakiisha ciidamada Imaaraadka oo tababarkooda ku qaadan doona dalalka Israa'il iyo isdhexgalka labada sanadood gudahooda ah ee ku xuduudaystay iyo waliba Israa'il oo doonaysa inay markaasi caalami islaami ay isku keento isla markaana ay hormuud u noqoto caalami islaami laftooda shucuubtooda ayaa fajacsan wufud qadar ayaguna ku qulqulaya oo isku daygii ugu dambeeyay ila doonaya lagu baadiyo bandhigii iyo wali heshiiskii caanka ee loo yaqaan JCPOA ayaa warbixintii ka haya shir qarsoodi ah oo iyagana dawashan qiimaha la ka soconaya isla magaaladaasi kamida wadamada khaliijka oo yahuuda ay doonayso inay halkaas arrimo ka sameeyso qorshaha soo jeere ayadoo aad maqli doonta dabcan muwaadiniin u dhashay dalalka khaliijka oo iyagana fiisalaan ku tagi doona dalka UK iyo waliba waxa lagu yaray arrimaha ay dawladda dalkaas UK oo dhaqaaleedu xumaanayay doonayso inay wadamada carabeed ku soo badasato iyo waliba qodobo kale oo NATO ku saabsan oo ay ka mid qodonto shirka NATO oo lagu qaada dhigi doono colaadada dalkaasi Shiinaha la galayo qodobadaasi oo kale weeyo dabcan wararka waa laa dhinaca dunida sida caalamka ee dunida wararka ugu dambeeyay ka gaana caalamka ee dunida waxa la dabcan wastay la tagi bishii June waa 2020 iyo wararka ugu dambeeyay wararka waa laa dhinaca dunida sida aan ku bilaabay shirkada Amal Group iyo adeegyada loo bogay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhankasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo waliba caalamka ka faa'iideyso adeegyada Amal Group dalka Turkiga ayaa waxa uu eegay in diyaaradihiisa dagaalka ee Baykar ay dalal badan ay soo dalbanayaan isla markaana jecelanayaan ayadoo wadamada ay soo badanayaan ayaa kuwa qaarada Afrika ku yaala ee haatan arintaasi la soo banbaxay inkastoo tuhumo kooban kaliya ay ka jireen dalka Soomaaliya saddex ka mid ah diyaaradahaasi goor si horeysay ay soo dhigteen arintaas oo eedeynteeda kaliya laga maqlayay xubnaha mucaaradka ahaa ee dawladda farmaajo mucaaradka ku ahaa iyo ciidamadii la dhisay oo iyagu dhowr jeer ku celceliyay in Turkigu ay keeneen diyaaradaha Baykar si ay dawladda dalkaasi Soomaaliya u isticmaalaan ayaa laakiin markan dawladda Jamhuuriyadda Djibouti oo dabaldeggeedii 49aad ee ka soo wareegtay markii gumaystii Faransiiska laga diray dhulkii loo yaqaanay French Somaliland ay haatan Djibouti caanka ku ah la soo bandhigay TP2 nooca loo yaqaan UKF ayaa la arkay iyadoo ka qayb qaadanaysa isla markaan la soo saaray gawaadhi waaweyn oo ah nooca bandhigga ay ku sameeyaan isla markaana abraarada waaweyn oo jiidaya ama dusha ka waxay wararka sheegayaan in dawladda Djibouti ay goorsi horeysay oo ay la cayimin waqtiga ay ahayd ay gadatay qalabkan waxaana loo arkayaa iyadoo Djibouti ay aad isugu cunu duman yihiin dadka Eritrea sidoo kalena bari ugu dambeeyayna la arkayaa iyadoo dawladda dalka Djibouti ay doonaysaa inay ka mid noqoto wadamada qaarada Afrika munada ka ayaa bandhigana wuxuu kor u sii qaadayaa ayaa la awooda ciidamada iyo kartida ciidanka cirka ee dalka Djibouti ay ku hana karaan inay markaasi daafacaan dalkooda hayaq dawashan qiimaha la wararka waa dhinaca dunida caalamka oo dhan dunida wararka ugu dambeeyay fari kama qodna iyo warbixin dhinaca dunida ee ayadoo tiknoolajiyada adduunku horumar aad u weyn ay sameeyso baaxadda tiknoolajiyada ilaahay inay u fududeeyay marka la eego cilmiyada waaweyn ee samaawiga ah tiknoolajiyada in la gaari doono heerar wax badan lagu ogaado horey ayaa loo sii ogaa hase yeeshee ilaa xad waxa maanta la soo bandhigayo waxay marka qaarkood muujinayaan in horumarka la sameeyay uu yahay xataa mid ay aadanuhu ay ku ogaadaan waxyaalihii diinta iyo kitaabada samaawiga ku qornaa oo ay ahayd inay raacaan dadaal xoogan ayay dalalka galbeedku u galeen inay dadka diinta ka irdheeyaan oo xataa ay dadkii kristiyaanitiga aaminsanaa ay ka irdheeyaan oo ay dadka ka dhigaan dad aan diinta
دين توح بدن كسوق قاضي لكن مركا إبرتين علمي جساينس كلفتي سو حاي دب أدرسين وحياليه كتب تسمى ذا كسب دقي كقرنا هذا بقى خبراء علمي جفلجة أيام مركا أقول يسي سو راي قد مدو أو كيا لا وح يقولين به مرا ياله وآدفوك وحنا بدك قد كان مدو وليج يفرتن بليون أو كيلو متر أو أه بدك لولكا أو صدح مليون أو جار الله بنابي وحينا سينسيها ندو كل شيء جن وح آد أوين أو أن الفلينين إلا أركا كارو قد كان مدوبي وحاو لولك أجرى شمبقل أو مليان أو تريليان أو مركز كيلومتر وحانا لغو صوري شبكة كسميسان سيديد تلسكوبي أو تفاه دنيد أو دان لكالا ديغاي معلوماتك وحاو لغو بأهي متشلد دلو يقان أسترافيسيكال ليريس صور كا بحا قاضي شبكة دلو يقان إفينت هاريسان تلسكوبي اللو صو قابي EHT oo ah shabakad ka kooban 8 teleskoobi oo dunida ku kala hareeraysan professor Heino Falke oo ka tirsan jaamacadda Radboud ee Netherlands oo tijaabisay hindisadan ayaa BBC da u sheegtay in godkan madow laga helay baxmeerayaal la yiraahdo ayaa la yiri M87 waxaanu aragnay uu ka weyn yahay habmeeraha qoraxdeena ayay tiri wuxuuna curfigiisu ka weyn yahay qoraxda ilaa 6.5 bilyan oo goor waxaana godadka madow ugu culculus ee aanu filayno kuwa ku jira waa bahal aad u weyn oo ah kan ugu culus oo ah god aad u madow oo dunida ka jira markaasii qaybtan aan markaasii inagu ina joogna aan hayna koom kasar arintan ayaa waxa ay sheegeen in waxa meesha ka muuqda uu yahay waxa ugu yeereen dab aad u ifaya oo ku wareegsan sida uu sheegay markaasii professor taas oo ay sheegeen in ay daluun god ah oo weyn oo ololka iftiimaya waxa sababay neefta aadka u kul ee godka galeysa iftiinkaasi uu ka nuur badan yahay wadarta balaayiin xidigood ee ku yaala bah meeraha waana sababta masafada fog ee dhulka aad looga arki karo ay yiraahdeen oo u sahashay in telescope iyadu ay sawir ka soo qaadaan ama deeradaha waa weyn deeradu waa soo dhawayaal ajeeb ah iyo kuwa kale oo qalab ah oo bilyan dollar oo lacag la galiyay waxay sheegeen in gedaanka goobada madaw ee dhaxda ku jirta oo ah goobta ay neeftu gasho godka madaw kaasoo ah walax cunf isjiideedkeedu aad u weyn yahay xataa ilayska ayaana dhaafi karin sawirku wuxuu waafaqayaa muqaaladii kale ee malaa'awalka ahaa ee saynisyahanada iyo film sameeyayaasha Hollywood ay ka sameeyeen sidoo kale sheegayo Dr. Siri Yunis oo asagu ka tirsan jaamacadda University College London oo qayb ka iskaashiga loo yaqaan EHT oo ah nidaamka telescopic ama diiradahan wadareedka ah inkasta oo marka si loo eego ay yihiin walxo yar yar hadana godadka madoobi waxay urinayaan su'aalo la isku weydiinayo waqtiga iyo meesha ugu dambeyn jiritaankeenu ku dambeyn doono waa wax la yaabo in sawirkan aan aragnay uu aad ula mid yahay wixii ka soo baxay xisaab kale oo malaa'awal ahayd ilaa hiladan waxay u muuqataa in ay sax ahayd ayuu yiri oo tii aysan ay sameeyeen Atlanta aysan loo yaqaan ay sax ahayd oo ahayd mid malaa'awal ahayd laakiinse waxay dadku aaminsan yihiin in inta badan waxyaalaha kutubta ku qoran iyo cilmiga islaamka iyo kan kale ee samaayiga ahba ay ka buuxaan sawirka koobaad wuxuu cilmi baarayaasha u fududeyn doonaa inay wax badan ka ogaadaan walxaha qariibka ah waxay aad u darsi doonaa siyaabaha godka madowga kaga duwan yahay wixii cilmiga fiisigisku u haystay cidina hubaal uma hayso ama uma garanayso waxa dhaliyay iftiinka ololayay godka ku gadaaman waxa abuuraya iyo meesha uu mar walba ka soo abuurmayo quraanku in uu sheegay in naarta jahannama la hurinayo iska hurmayso xataa waxa kale oo xiisale su'aasha waxa dhici kara marka walxaha oo godka madow ah waa maxay godka madowbi marka godka madowbi waa meel kamid ah hawada sare oo aan wax ka gudbi karin sida ay muuqato xataa ilaysku walow magacu tilmaamayo god hadana ma aha kuwo maran ee waxa ka buuxa maatar badan oo bad yar aad ugu cufan waxayna taasi siisay cunfi jidad aad u badan meeshani waa meel ka shisheysa godka madow ee la yiraahdo Evan Harrison goobtaasina waa barta aan laga soo noqon oo ay adag tahay in cuf jidadkeena laga marxsado hadaba waxa ajeeb ah maxaa ay arintan ay u fahmi laayeen inay noqon karto naarta jahannamo la arkay marka la fiiriyo daluunta qabdhismeedka iyo waxyaalaha ay sheegayaan sidoo kale marka aad eegto hurinta ay axdiista iyo aayadka quraanka kariimka ay kaga faalloodeen arrimaha way iskeenayaan laakiinse waxay u baahan yihiin isqabadsiintii dhinaca fahamka ee culunta islaamka iyo weliba saynisyahanada islaamka oo iyagu mar walba ka gaban gaabsada inay ku dabaqaan waxa ay ku hayaan kutubta iyo daraasaadka in ay ku fiiriyaan teknolojiyada ugana faa'iidaystaan caalamka islaamka ayaa
in laga tagay marka ay noqoto dhinaca horumarka iyo tiknoolajiyada wadamo badan oo Saudi ku mid yahay dhawaan wuxuu sameeyay aragtida 2030 vision oo ay ku gudajirto in la helo xog noocaas oo kala hadaba arintan ayay u fadhiyaan khubaradii soo aragtay waxa ay dunida u sheegi lahayeen waxay ka fakarayaan waxay ku fasiri lahayeen cidda horinaysa dabkan dabiiciga ee meesha ka holcay weynaanta godku inta uu leegay iyo cufka uu ku fadhiyo oo hadana kala ajiibsan oo marka hoos loo eego ayuu hoos u qodan yahay waxaana in badan quraanku uu sheegay in jahannama taluum hoos tahay waciyadu billah ilaahayna hanaga samada tabiiyo hana inaga badbaadiyo dhamaanteena dawashana qiimaha leh iyadana wararka wacala dhinaca dunida dunida oo dhan ee dalkaasi mareykanka waxa ka dhacay shil train kaasoo khasaare dhaliyay gaar ahaan gobolka Missouri ee dalkaasi mareykanka shirkadda Amtrak ayaa lagu sameeyay baaritaan degdeg ah kadib markay waaxda dhinaca ka hortaga khasaaraha wadooyinka waaxda gaadiidka badqabka u qaabilsan ee National Transportation Safety Board ee NTSB loo soo gaabiyay ay ku dhawaaqday inay degdeg loo baaro dhimashada ka dhalatay treeno naadir ahayd inay ka dhacaan shilalkooda dalka Mareykanka magaalada Maiden ee gobolka Missouri ee dalka Mareykanka ayaa loogu baaqay waaxda dhinaca jidadka iyo badqabkooda inay hubiyaan sababta ay treenka u rugmaday isla markaana shilka intaas leeg u dhacay iyagoo ku tilmaamay inay arrinta ay tahay si degdeg ah loo baaro Jennifer Homedy oo warfidiyeenada madaxna ka ah hay'adda dhinaca wadooyinka ayaa sheegtay in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo khasaare halkaas ka dhashay iyo waliba burburka xoogan kadib markii gaari iyo treen ay isku dhaceen taasoo ahayd ay yiraahdeen halis aad u weyn oo soo socda dalka Mareykanka ayaa shirarka waxaa aad uga hortaga hay'adda dhinaca markaas qaabilsan arrimaha la xiriira dabcan dowladda qiimaha qodobka ugu dambeeyayna dalka Lithuania oo dhawaan isagu sheegay in cunqabateen ayo ama cunqabateen saarayo ayaa isaguna waxa soo wajahay dagaal aad u culus oo dhinaca internetka ay ku qaadeen kooxaha taageera dalka Russia waxay muuqataa in jilbaha dhulka loogu dhuftay dalka yar ee Lithuania dalka Lithuania oo bari ugu dambeeyay oo dhan ay cilad aad xoogan ka dhaxaysatay iyaga iyo Ruushka ayaa la sheegay in dhammaan shirkadahaadii waaweynaa oo dhan la fariisiyay gaadiidka qaar ka mid ah wasaaradaha gaadiidka wasaaradaha maaliyadda iyo kuwo kale ayaa lagu qaaday weerar aad u baan mid ka mid mas-uuliyiinta Lithuania oo la hadlayay sidoo kale Lithuania loo yaqaan ama Lithuania hadba sawir taqaaneed ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in halkaasi ay ka jirto masiibo weerar ah wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in waaxda gaashaandhigga dalka la kharbaday sidoo kale Magris Abu Kibaiski ayaa sheegay in masiibada iyo weerarku yahay mid iska cad isla markaana ay ka dambeeyaan haakarisyo waaweyn oo dhinaca Ruushka oo faraha ka xidhan kuwaasoo khasaare aad u weyn dib u geystay qaybta labaad wararka wacala dhinaca dunida